نبت قلي ساحي بيال هلكن ومقال بهيها عالمي نيتيف سومالي تي في أنا جو حناه إبراهيم جموني مالين كوا تلادو تاريخ وميلادي وحايكو بيجنس هاي لحي لباتن كا بشو جولاي سنة كلا باتن لباتن يلبو وحد كوسو دواتان أخبارات كي ودن بيجي نجسو جرا عالم كي سومالي دا مانتدا وحاقو دورون عدا مدى بوتلان وفليه هالقلا كنا على الشباب داعش رئيس الوزراء حمسة وحنو بهنا هاي سياسة دجن أو كلسوني كده حبورتن مدى حدا إتوبيا وركس وصارتي دجال كني يوبوليس يا الشباب يدو قيمة ديارديت أو كده عي شباب لا ده هو سيء ففهين لجه ليو أخبارات كاسية كوا كلا يدور كنا كده دعوة دون تانا سياسة دعوة لو هذا يتعمل كوا رئيس بخشة ده هل كان فلنا سبسكرايب غريبر تني يوتيوب أو بقى لا غريب فيديو نلود أكس حبة ده بيج كنا فيسبوك لا يفلو كره يرجلين أي نوت هاي هذا ما سنت هاي ugu horeen warkeena aynu ku daafurno madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigiisa Masar kala hadlay arrimo la xiriira wabiga Nile qaar ka mid ah warbaahinta dalka Masar ayaa saacadihii la soo dhaafay sheegay in madaxweynaha Masar uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen arrinta wabiga Nile oo ay isku hayaan Itoobiya iyo Masar balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa warkaasi beenisay afayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in aan waxba aysan ka jirin wararka sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigiisa dalka Masar kala hadlay arrinta wabiga Nile waxa uu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen hagaajinta iyo waliba xoojinta labada wadan xirirkooda adkeynta danaha istaraatiijiga ah iyo waliba ka wada shaqeynta arrimaha amniga iyo waxbarashada afayeenka oo la hadlay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga waxa uu sheegay in dalalka Soomaaliya iyo Masar uu ka dhaxeeyo xiriir soo jireen ah oo qoto dheer isla markaana dawladda Masar ay ballan qaaday in ay ku garab istaageyso Soomaaliya sidii dib loo dhisi lahaa dawladnimada labada wadan dhinaca kale duqeymo diiradeed oo ka dhacay shabeelada hoose iyo faahfaahin laga helayo diirada dagaal ayaa waxaa la sheegay inay xalay saqdii dhexe duqeymo culus ka fuliyeen deegaanka Torotoro oo ka tirsan gobolka shabeelada hoose halka oo si weyn ay ugu xoogan yihiin dagaalyahanada hubaysan ee xarakada Al-Shabaab goob joogayaal diiday in magacyadooda iyo codadkooda loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa sheegay in laba diyaaradood ay duqeymo xarumo ay ku shaqeynayeen xoogaga Al-Shabaab oo ku yaala deegaanka Torotoro balse aysan xaqiijin karin qasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntaasi wararka kale ayaa waxay intaa ku darayaan in mid ka mid ah diyaaradaha ay ku degatay deegaanka Torotoro isla markaana ay ciidamadii saarnaa wateen ku dhawaad 10 ruux oo ku sugnaa deegaanka iyaga oo ku eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab dawladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa wali aanan ka hadlin duqeynta ka dhacday deegaanka Torotoro waxa yeeshay inta badan duqeymaha ka dhaca ama la beegsada Al-Shabaab ayaa waxa Soomaaliya ka fuliya ciidamada dawladda Mareykanka kaasi oo dib ka faafahay duqeymaha ay fuliyaan geesa kale ra'iisul wasaare Xamse waxaan u baahanahay siyaasad degan oo kalsooni ka dhaxabuurta madaxda Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ujeedka koowaad ee xukuumaddu ay soo dhisi doono ay noqon doonto siyaasad degan oo kalsooni ka dhaxabuurta madaxda dawladda dhexe iyo dawlad goboleedada dalka ka jira Ra'iisul wasaaraha oo kulamo wada tashiya ka wada magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumadda ay si weyn uga wada shaqeyn doonaan isla markaana xukuumadiisa ay u shaqeyn doonto wax kasta oo saameynaya shacabka si ay u helaan shaqo wanaagsan ayna kaga duunaan doonaan xukuumadihii ka horreeyay sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dhibaatada haysata shacabka ay keentay siyaasad xumo iyo siyaasiyiin aan heshiis ahayn si taasi looga gudbana ay muhiim tahay inay heshiis yihiin madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedada hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo beegmaya xilli dhowrkii sano ee la soo dhaafay khilaaf uu dhexeeyay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay keentay in dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka Soomaaliya ciidamada Puntland oo fuliyay howlgalo kana xoogaga Al-Shabaab iyo Daacish saacadii la soo dhaafay ayaa ciidamada kala duwan ee difaaca dawlad goboleedka Puntland waxa ay howlgalo kana Al-Shabaab iyo Daacish ka fuliyeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ciidankan oo isugu jira kuwa daraweeshta iyo kuwa BSBF iyo BMBF ayaa si gaar ah howlgal uga fuliyay deegaanada buuraleyda Goolis iyo Calmiskad ee gobolka Bari halkaas oo ay aad ugu xoogan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay inay howlgalkan ku burburiyeen saldhigii ciidamada oo ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab isla markaana kayd badan u yaalay walow aysan sheegin dadka ay ku soo qabqabteen howlgalkaasi waxa sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalada ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish
ilaa inta ay ka saariyaan deegaanadaasi iyagoo ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland ay dhowr jeer howlgalo ka fuliyeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari sida Galgala, Calmiskaad iyo Calmadow. Maamulka Puntland ayaa dagaal xoogan kula jira xoog hubaysan ee Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana dhowr jeer xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka soo baxay dhulka buuraleyda ay weerar ka fuliyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kale, Itoobiya oo war ka soo saartay dagaalkii New Police iyo Al-Shabaab, mas-uuliyiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada ay dileen 58 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab isla markaana ay ka qabsadeen deegaano badan. Ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa ku beeray ciidanka New Police oo wada dagaalka reer Al-Shabaab. Sargaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa sheegay in la qaaday howlgallo xubnaha Shabaab looga sifeynayo Shabaab iyada oo shalay uu dagaal ka dhacay luuqadda Laasquran oo u dhexeeya deegaanada Feerfeer oo ku taala xadka Soomaaliya uu la wadaago gobolka Hiiraan. Toddobaadkii la soo dhaafay ayay ahayd markii dowlad deegaanka ay sheegtay in ciidamadeeda ay dileen in ka badan 100 Shabaab ah, kuwaasi oo la sheegay in xilligaasi ay isku hareereeyeen tuulada Hulhul oo ku taala gobolka Afdheer, kadib markii ay Al-Shabaab ka soo tallaabeen tuulada lagu magacaabo Aato ee ku taala gobolka Bakool. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin arrintaasi, balse waxa ay horey u sheegeen in ay dileen ugu yaraan 78 ka mid ah ciidamada New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida. Goob joogayaal ayaa BBC-da u warramay iyaga oo sheegay inay arkeen in dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka gudbeen xuduudda Soomaaliya iyaga oo dhinaca kale u tallaabay dhanka Itoobiya, isla markaana laga cabsi qabeen halka uu ka dhaco dagaal qaraar oo faraha la isaga gubta. Gunti iyo gunaanadkii Shiinaha oo digniin xoogan u jeediyay Mareykanka, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa soo saaray digniin culus oo ay uga digeyso gudoomiyaha baarlamaanka Mareykanka Nancy Pelosi oo booqasho rasmi ah ku tagayso jasiiradda Taiwan. Bayaanka wasaaraddan oo lagu daabacay Financial Times waxaa lagu sheegay in Beijing in ay digniin kuwii hore ka culus ay u direyso Washington. Shiinaha waxa uu sheegay Mareykanka haddii digniintan ay u soo jeedinayso uu tixgelin waayo ay qaadayso tallaabo adag, inkastoo ay sheegin tallaabada ay u bacbacdhigi doonto Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Seijo Chilini waxa uu sheegay inay Washington ka doonayaan in ay caddeyso mowqifkeeda ku aadan Taiwan. Aqalka cad ayaa ka gaabsatay inuu ka jawaabo hadalkan ka soo yeeray Shiinaha. Dowladda Taiwan waxa ay sheegtay mustaqbalka jasiiradda in ay go'aansanayaan oo keli ah 320 million ee qof ee jasiiradda ku nool in ay yihiin dalka madax bannaan Shiinaha iyo intiisa kale. saaxiibada qiimaha badan guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Haddii ay tahay marka kugu horeyso booqashada halkan, fadlan subscribe garee bartan YouTube oo booqo la garee fiidiyogan la wadaag saaxiibadaada. Tani iyo warkankiisa xiga noolu kulanteen, nabadgelyo.